dacaayadu waxay soo maraan mucaaradka markaa haddii mucaaradku aanu haysan warbixintii sax ahayd dee kuwaasana hogaaminaya ole hadla maxaa hadla weeyaan mucaarada ma tihiin baa la leeyahay ogtahay markaa si taasi meesha uga baxdo waa inaan warbixin tahayna si aanu yurnira haddee markay noo soo dhiibaan bahasha sunta markay noo soo dhiibaan anilaaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka hay-ad injineer Faisal Cali Waraabe ayaa mar kale soo booqday suuqa Waaheen oo dhowaan dab qabsaday. Gudoomiyuhu waxa uu kormeer ku tagay qaybaha kala duwan ee suuqaasi dab ku qabsaday, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey islamarkaana warbixin ka siiyey goobaha dadki ay u diyaariyeen inay ku ganacsadaan mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Marka ilaa lix suuq ayaanu iminka diyaarinay oo dowladdu si guud u wada diyaarisay oo gacanta ku haysaa guddida heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay ayaana mas-uuliyadda maanta gacanta ku haya oo u fadhiya. Shaqadiina way bilaabeen, lix meelood ayaa la calaamadiyey. Lixda meelood intooda badan dowladda ayaa leh oo dhulkii dowladda weeyaan. Waxaa jira goobo dadkeenna shicibka ee wanaagsan ee ganacsatadeennu ay ku tabaruceen oo ka mid yahay Cumar Caydiid iyo Harwanaag, oo iyaguna insha allah aanu qorshaynayno dadkii sidii loo geyn lahaa, maxaa yeelay dadkii liistadoodii halkan baa lagu wadaa. Guddida arrimaha bulshada iyo ganacsatadii guddi ah ayaa gacanta ku haya oo liiskii 90% liiskii waa la dhammaystiray, dadkii wax ku yeeloobay dhaqaaluhu ku burburay. Marka dadka qaybaha loo qaybin doonaa waxaa loo qaybinayaa qaybaha tusaale ahaan oo kale khudaarta iyo wixii la halmaala dhinac baa laga dhigayaa, bacadlayaasha iyo bagaashleydiina dhinac baa laga dhigayaa, bakhaaradii waaweynaa iyo intii muxuu ahaa jumladlayaashaana dhinac baa laga dhigayaa. Marka saddexda qaybood ayaa loo qaybinayaa. Halkana waxaa ku haya injineeradeenii dowladda hoose oo dhowr iyo labaatan injineera ayaa ku jira. Droniskii baa lagu qaaday, baaxadda dhulka waa la qaaday, qorshihii iyo shaqadii waa la sameeyey, wax walbana waa inoo diyaarsan yihiin. Guddida ayaa lala wadaagi doonaa haddii aan la yidhaa, shaqadaasina si fiican ayay u socotaa. Wax inooga qabiyey ma jiraan. ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka hay-ad injineer Faisal Cali Waraabe. Waxaanu shacbiga Soomaaliland ugu baaqay inay wadajirkooda ilaashadaan isla markaana ay ka qayb qaataan dib u dhiska laga sameynayo suuqani. Waa saad sheegtay horta, inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa masiibadani waa tuha ilaahay keenay. Ilaahayna subxaana watacaala samirkiisa waa leenahay, iimaan wanaagiisa waa leenahay. Waa ogjiray magaaladinkeenoo qaawan oo saa wada eeg bayn soo galay, rubiya sagaashka la soo galay, dee waynay gabcihiina ku dhisnay. Maanta quruxda yaabjid magaalooyinkeena tanna waxa weeye waa mid ka mid ah masiibooyinka waynu ka soo bixi doonaa insha allahu tacaala. Waxa weeye horta arrintan waa wake up call, waa weeye waa digniin. Meelaha kale isku raranta ayaa weeye iyaguna in laga qabtaa hawsha haddaa la yidhaha si aanay tan kale noogu dhicin, oo waddooyinkii laga sameeyaa inmisan meesha la yidhaaho state house oo kale le waad aragtay inta uma degan hadduu dab ka dhaco intaasoo guri qura ka bixi maayo meeshaas la qorshe leedahay. Anuu qorshe aanu hayay waxaan doonayaa dadka meesha laga raro, gurigii state house-kan laga dhigo museum, dhulka banaan laga dhigo meel baarka oo dhir lagu beero oo geelka dambe dumarka iyo lagu nastaan ka doonaya insha allahu tacaala. Qorshahaas waa la wadaagi doonaa haddaa la ilaaho. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, dibad iyo gudaba waa laga soo gurmaday, Soomaalida oo dhan waa kacday, aad iyo aad buu helay yihiin masaajida dibadda oo dhan waa ka socotaa ololihii. Waxaa u baahan tahay uun gargaarka imanaya in si fiican oo transparent ah in loo wado oo tuuni ku jirin. Waxaana weeye inaynu marka masiibo dhacdo in faraa la ysku fiiqan maaha, waa inaa la midoobaaba weeye oo codqura la sameeya. Waxaa weeye tashuush baa ka jira in laynaga haga maaha xamar iyo social media oo weliba dad innaga u dhashay oo wax matarayaalah oo waxba aan tari karin oo waxba dalka ku tarin oo social media-ga barteen waa laga hadlaa oo wax caqli xun ku hadlaya inaan kuwaas inay hagaan horta maaha. Taasna waxay ku imanaysaa markay kala go'daan madaxda iyo shacbigu kala go'o oo waxaa meesha ka faa'iidaysanaya warxuma tashiilka. Marka waa inaan had iyo goora wada shaqaynaa oo aynu codka inaga baxaya iyo waxa socdaa midoobaan si awoodaan waxaan sameynna guddi baan sameynna insha allahu tacaala. Attach aan ka dhigino attach adkalaano dacaayadu waxay soo maraan mucaaradka markaa haddii mucaaradku aanu haysan warbixintii sax ahayd dee kuwaasana hogaaminaya ole hadla maxaa hadla weeyaan mucaarada ma tihiin baa la leeyahay ogtahay. Markaa si taasi meesha uga baxdo
وين وربحينتها هلا سأنا يرني راح دي ما كان نوصل دي بان بحشة سنت ما كان نوصل دي بان أنا لا ور يعني هذه لا يرى ما كان أساسا يلنا هذه أدبوا بس أنت وان إذا مدينة دب دمسك يقول ده عالم بيك تهاجن إلى غير غسية غرنا هو كله هلكم ودين مع واحد هلك يكوي بضع يا صاح وهو شو اللود هول كذي بضع عشك لا أسلوب عسلوبتي وشوف إذا غرق آه تيجي يقرأ وانا حمبرياني يا تعب غير سوى ما هو حليل هاي من نمرة كل شقية لعن أنت سوى إنود أنت هاي واحد عد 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 فرت لو في غيها ما شرته يا عدو من فرت لو في غنا إنه فرت كل سوى غيها إبراهيم شكر سي بي تي في حرقيسة.